kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkan oo aanu kaga hadlayno waxqabadkii dawladda ee asbuucii la soo dhaafay aynu ku bilaabanay waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoos iyo horumarinta reer miyiga ee dawladda Puntland waxa kamid aha waxa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga soo gaaray khamiisii doonisii dad qaxooti ah iyo dad ka soo laabtay wadanka Yemen oo Soomaaliya dadkan waxay isugu jireen qaxooti u dhashay dalka Yemen iyo Soomaali soo laabtay waxayna la socdeen dooni ganacsi oo lagu magacaabo Amira oo ka soo goostay marsada magaalada Mukalla kuna soo xirtay degada magaalada Boosaaso dadkan 12 qof ayaa u dhashay dalka Yemen kontan iyo 7 kala waxa u dhashay Soomaali waxayna isugu jiraan carruur iyo haween Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dawladda iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay safar shaqo ugu baxday qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Puntland. Safarkan ayaa daarnaa sidii loo ogaan loo kormeer lahaa shaqooyinka socda goobaha la booqday oo ah degmooyinka Boosaaso, Bayla, Qardho, Jayl, Jariiban iyo Gaalkacyo. Kooxaha shaqada u tagay degmooyinka waxa ay soo kormeereen goobo kala duwan oo ka mid ah mandiqada waxayna u soo kuurgaleen xaaladaha kala duwan halkaas ka jiray oo tababarro dhawaan la filayo in la siiyo dhammaan shaqaalaha iibsiga iyo qandaraas bixinta dawladda hoose. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dawladda hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa u dhaqaaqday sida ay u soo dhisi lahayd golayaasha degmooyinka deegaanada Puntland qaar ka mid ah gaar ahaan Badeer, Caluul iyo Gumbax. Kooxahan oo isugu jira agaasimayaal wasaaradda ah iyo waliba maamulada gobolada Karkaar, Gardafu iyo degmooyinka kale ay hoos tagaan ayaa dhammaantooda ay ahayd oo kurgalayaan sidii loo dhismi lahaa. Dhaarinta xubnaha cusub ee gobolka gaar ahaan degmada Bareeda ee gobol Gardafu ayaa ka mid ahayd arrimaha kala duwan ee ilaa hadda la qabtay. Waxaana toddobaadkan gudihiisa la filayaa in la soo gabagabeeyo dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Caluula, Bareeda iyo Gumbax ee ka kala tirsan gobollada Bari, Karkaar iyo waliba gobolka Gardafu. Waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland waxa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada oo waxa uu xariga ka jiray iskuul loogu talagalay gabdhaha laga hirgeliyay deegaanka Bursaale ee degmada Guldhoobay ee gobolka Mudug iyo dayactir lagu sameeyay dugsiga sare kaas oo iska kaashadeen hay'adda CARE iyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay kormeelayaan u dirtay barnaamijka xog ururinta waxbarashada oo dhammaan gobollada Puntland ka hirgeliya isla markaana waxa ay dhammaan kooxahani booqanayaan mandiqada Puntland. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay qabatay kulankii bilaha ahaa ee dib loogu eegayo waxqabadka bishii hore kaas oo ay ka qayb galeen inta badan madaxweynada wasaaradda waxbarashada. Wafdu hoggaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guudna waxay kormeer ku mareen qaybo kala duwan oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee gobolka Mudug oo ay soo qiimeynayaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Muduga. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay oo qorsoomayna waxa ka mid ah wasiirka wasaaradda Shirax Haaji Faarax wuxuu xafiiskiisa garow ku qaabilay safiirka dalka Finland asbuucii la soo dhaafay. Waxaa laga wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta bulshada, kobcinta dhaqaalaha, samaynta mashaariic horumarineed. Waxaana ugu dambeyn la isku afgartay in sidii dowladda Finland oo ah waddan horumaray Puntland ka caawiso sidii loo heli lahaa mashaariic wax ku oola. Wafdu hoggaaminaya wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah maxay Muqdisho uga qayb galeen shir ballaaran oo ku saxay mashruuc laga hirgelin doono Puntland kaas oo ku saabsan isdhexgalka barakacyaasha iyo dadka reer Puntland ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxay wasaaraddu qabatay shir ballaaran oo lagu soo bandhigayay sida la isku waafajinayo qorshayaasha degmooyinka, qorshayaasha wasaaradaha iyo qorshaha guud ee Puntland. Shirka waxaa ka qayb galay wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka iyo madaxtooyada dowladda Puntland. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda qorsheynta waxaa tababar uga qayb galeen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, tababarada ku saabsan sida sare loogu qaadi lahaa awoodda shaqaale ee waaxda qiimeynta iyo waliba sidoo kale waaxda deeqaha caalamiga. Wasaaradda qorsheynta waxay shaqaalaysiisay 5 qof oo loo qaatay waaxda qiimeynta. Shaqaalahan waxay ka caawin doonaan wasaaradda sidii kor loogu qaadi lahaa shaqooyinka iyo wax soo saarka wasaaradda. Ugu dambeyntiina wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo hay'adda UNDP ayaa heshiiska la yiraahdo LOA kala saxiiday heshiiska oo ku saabsan sida sare loogu qaadi lahaa awoodda wasaaradda iyadoo laga taageerayo shaqaalaysiinta khubaro caalamiya iyo kuwa maxalliya. Waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay ee wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadana waxaa ka mid ahaa xubnaha hoggaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadana ahna kusimaha wasiirka Cabdullaahi Cabdi Ismaaciil iyo wafdi ka socda midowga Yurub ayaa shir ku yeeshay xarunta cilmi baaris iyo horumarinta Puntland ee PDRC. Wasiir ku-xigeenka ayaa bogaadiyay booqashada wafdiga Yurub midowga Yurub ee ku soo gaareen Puntland. Waxa uu ka mahadceliyay sida ahmiyadda gaarka u siinayaan wasaaradda, wuxuuna sheegay wasaaradda dastuurku xiriir dhow wada shaqeyn la leedahay midowga Yurub, wuxuuna
كعسي لدرجة ليه تاجر هذا وزارة دلسيو دين عكلا وفد جمد وجيروبا يا واحد وجمع النقيان كسمها وزيركا يجودهم بوزارة دلسيو ديرنا يقصون دوايا نسلمر كان يقابلن وحنا الشيء الجديد السفر كذا ويقوم مهم سنة النظام كديمقراطي تبنتلان يفرش هذا أصحاب تبلن سمرهن تاني دون هلا حكوا عدن قرشها الدولة تنجد قدر شدا سوى ترايو وجالان تاجر هذا يبه يسلو فريق قرشيا شدور شويكا أهمية دلبانا واحد هاي مد وجيروبا من التاجر النقال ويجي بوه ذو جودهم سومالي dhaqaalaha oo lagu taageero doono dawladda hoose iyo ururada bulshada rayidkaasi loo xojiyo tayada iyo shaqada ay qabtaan wada hadal dheer kadib waxaa la isku afgartay in kulamo kale isugu yimaado kulamada oo dirada lagu saarayo si loo taageero lahaa wasaaradda dastuurka loona fuliyo hawlaha muhiimka ee horyaala waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Puntland waxa ka mid ahaa wasaaradda beeraha iyo waraabka qaybteeda gobolka Bari ee baadhida badqabka cuntada ayaa taariikhdu markay ahayd 2 Abriil waxay qabatay baasta dhacday taas oo ka soo degtay dekedda magaalada Boosaaso lagana keenay dalka Cumaan baasada dhacday ayaa loogu talagalay mucaawimo la gaarsiin la dadka ay abaaruhu saameeyeen cadadka matrada baasada uu sheebaar ku qabtay waxa ay dhantahay 556 kartoon oo baasta marka uu xaqiijiyay agaasimaha xafiiska sheebaarka badqabka cuntooyinka sharaabka iyo dhirta waxa uu waafajiyay xeerka dawladda low number 5 oo qeexaya in sig la gubo si ay dhibaato ugu geysan beeada waxana la gubay gabi ahaanba baastadaas oo ay ka qayb galay gubitaankeedii xubno kale duwan oo ka tirsan dawladda Puntland waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dawladda Puntland waxa ka mid ahaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxa ka socda gurmadka daweynta xoolaha waxaana laba jibaarte oo joogtay si kooxaha daweynta xanaanada xoolaha maadaama lagu jiray waqti abaar ah isla markaana deegaanada oo dhan abaartu si siman ay u saameysay wasaaraddu waxay dirtay kooxda daweynta xoolaha oo gaar ah 32 kooxood waxayna daweyn ka fulinayaan 9 gobol ee Puntland waxa qorshuhu yahay inay daweeyaan xoolo gaaraya 2.5 milyan oo xoolo oo neef oo xoolo ah asbuucna waxa ay daweynayaan xoolo gaaraya 600 kun oo neef oo koox labaad la diray waxa daweyntu ay ka soconaysaa muddo bil ah gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag, Hayland, Gardafuu, Cayn iyo Karkar wasaaraddu waxay kala arbacadii la soo dhaafay marka la dirtay 10 kooxood oo cusub oo xoojin loona diray goobaha dadku ay isugu guureen ee deegaanada Puntland waxay toobad u dirtay dalka Uganda dhaqaatiirka san wasaaradda oo hoggaaminaya wasiir dawladda wasaaraddu waxay kormeer iyo dabagal ku sameysay kooxii daweynta la diray waxayna u saartay gudi dabagal oo soo kormeer hawsheeyaan wasaaradda waxa ka dhacay shalay looga tashanay dirdirgelinta xanaanada xoolaha iyo kaashanaysa hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya dhanka xanaanada xoolaha waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay wasaaradda deegaanka durjoogta dalxiiska dawladda Puntland waxa ka mid ahaa wasaaradda deegaanku waxay toddobaadkan garow ku qabatay shir lagu baahinayo xeerka sahaminta saameynta deegaanka xeerkan waxa daafurkiisa ka qayb galay wasiir ka san golayaasha dawladda kuwaas oo muujiyay muhiimadda uu bulshada u leeyahay xeerkan xeerkan saameynta saameynta deegaanka waxa loogu talagalay in lagu la socdo mashaariicda dalka ka soconaya gaar ahaan kuwa qulseeya dhismaha inaysan saameyn togan ku yeelan deegaanka wasaaraddu iyo ka dowladsa qorsheheeda ay kula tacaalayso xaaladaha abaaraha ee Puntland isla markaana danaysan ay wax badan ka bedesho biyaha roobka ee sanad walba waxa ay koox sahamiyaal u dirtay togo gadhoosaale iyo midagale oo ku kala yaala degmooyinka Baran iyo Xarfo oo kooxahan ayaa waxay soo indheendheenayaan si toogaas loogu dhisi lahaa biyo xireenno loogana faa'iideysan lahaa dadka iyo dunyadaba wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dawladda Puntland toddobaadkii la soo dhaafay waxyaabaha uu qabsamay waxa ka mid ah markii ugu horeysay ayaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dawladda Puntland ay hirgelisay shati casri ah oo si aad loo casriyeeyay isla markaana ay yeelato Puntland waxana shatigan cusub uu meesha ka saarayaa shatigii hore kaas oo qof kasta uu hore u sameysan karay laakiin shatiga cusub ayaa ah mid cusub oo casri ah wasiirka wasaaradda ayaa si rasmi ah u daahfuray shatigan cusub iyadoo ay goobjoog munaasabada ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ganacsatada rugta ganacsiga iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dawladda Puntland gaar ahaan dhanka hanti dhowrka guud waxqabadkii toddobaadkii la soo dhaafay wasaaradda howlaha guud-gaadiidka iyo guriyeynta Puntland waxa ka mid ahaa wafdi ka socda uu African Bank ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidku uu kula kulmay magaalada Garoowe wasiirka Cabdirashid Maxamed Xirsi ayaa 8 xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan wasiirka waxa uu wafdiga ku soo dhaweeyay wasaaradda oo kulan ka dhacay wuxuuna wasiirku sheegay wafdigu uu sharaxaad ka siiyay dhammaan arrimaha ku aadan waxqabadka wasaaraddiisa wafdiga ka socda African Bank iyo waliba wasaaraddu waxa ay ka wada hadleen sidii looga caawin lahaa dawladda Puntland wadada isku xirta ceel daahir iyo ceergaabo wafdiga waxay sheegeen in faceka hore ama qaybta koobaad ee isku xirka wadadan ay gacan ka geysan doonaan waxa la isku afgartay la ballaariyo dhammaan baarimaha la xiriira arintaasi
waxqabadka toddobaadkii la soo dhaafay wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda Puntland waxa ka mid ah wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu waxay kulan u qabtay shaqaale gaar ah ilaa 10 iyo 4 madax qaybeed oo ka kala socday 9 hay'adood ee dawliga kuwaas oo taageero ka helay mashruucta inta shaqaalaha ee bangiga adduunka ahmiyadu kulanku waxa uu ahaa in shaqaalahan madax qaybeedyada la qiimeeyo heerkooda aqooneed iyo baahida ay u qabaan tababaro iyo nooc uu yahay tababarka si loo dajiyo barnaamijyo tababar oo daboolaya waxna ka taraya baahiyaha ay soo gudbiyeen taas oo ay ka caawin doonto gudashada waajibaadka iyo xal u helidda caqabadaha ay kala kulmaan goobaha shaqada marka la fuguro la tacliiyo natiijada qiimeynta ayaa la dejinayaa tababarro muddadiisu kooban tahay oo ku habboon baahiyahooda waxaan la siin doonaa bisha sanad ee fuudin ugu soo haysay ee DA bayraahdo tababarkan waa kii labaad oo la siiyo shaqaalaha madax qaybeedyada tan iyo markii la shaqaaleysay sanadkii 2016ka taasina waxay muujinaysaa sida wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaruhu ay uga go'an tahay tayeynta shaqaalaha dawladda si ay u gutaan waajibaadka shaqo sida ugu habboonna ay uga soo baxaan dhalaal lahaayeen horyaalka naadiyada kubadda cagta Puntland waxa uu si rasmi ah uga socdaa guud ahaan ba gobolada Puntland bishii 4 ee aan ku jirno dhamaadkeeda ayuu soo xirmi doonaa waxa ka faa'iideysanaya ilaa 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhamaan gobolada dalka taasoo faa'iido u ah wax dhalinyarada Soomaaliyeed horyaalka naadiyada kubadda cagta waxa uu soconayay ma 4 magaalo ayuu ka socday oo kala garow Galkacay Qardho iyo Boosaaso waxa ka qayb galay dhamaan naadiyada ka dhisan magaalooyinkaasi waa markii ugu horeysay ee guud ahaan Soomaaliya horyaal inta leeg laga furootan iyo burburkii dadhexe ee dawladda Soomaaliya wasaaradda iyadoo ka duulaysay siyaasadda horumarinta ciyaaraha Puntland waxay kaga dhawaysay hirgelinta horyaalka kubadda cagta iyadoo 18-kii sano ay dhisnay Puntland aan lagu fakin Puntland ay yeelato horyaal si loo gaaro naadiyada heerka koobaad ee Soomaaliya.